si aan warkeena aan uga dhigno war kooban oo xusuus leh war hadda waxaan ku jirtaa fasalkii aakhirkiisa waxaan nooga haray bilo nidaam iyo jadwal aan leedahay dejiso jadwalkaas ha ahaado mid aan la badbedelin in si fiican loo bedelo maana aan la halayn qof yuu ka halaynin jadwalkaaga qof bini aadam jadwalkaas u nidaamso akhriskiisa hadaa wax baranaysa isku day waxa baranaysa inaa fahamto ina aad u fahamto dhuuxdo oo wax kala soo baxdo isku day noloshaada u kala hormari shay kasta soo muhiimsan yahay nolosha waxa laga yaabaa waxa jira shay muhiim ah oo degdeg ahayn waxa jira mid degdeg ah oo muhiim ahayn waxa jira mid muhiim ah oo degdeg ah waxa jira midaan intaba ahayn maadada aad dhiganaysaan berrito imtixaanka lagu galayo caawa akhrinteedu waa muhiim waana degdeg Soomaa maadada aan galayno mata maadada aan rabno inaan berri galo caawa akhrinteedu waa muhiim waa degdeg laakiin maadooyinka kale waa muhiim degdeg ma aha noloshu markasta emergency naga noqon waxa akhrisanaa kaliya aakhir ayaam qof idinkeeda kamid ah hadii timaha loo jarayo timaha ilaahay kama dhigee xabad u socota dhagta uga dhacday markii jeegad dhinac loo xiiray wala dhameystiraya ya wala dhameystiraya maxaa yimid wax degdeg ah oo muhiim ah ilaanka oo la saartaa waa muhiim laakiin maruu yahay muhiim degdeg ah soo ma taqaanaan maruu muhiim yahay degdeg yahay jirta idinka iga badiyaan oo garan maayo ana haddaan xabad ka sheega qaar badan baa sheegaysaa noloshiina kulli ambulance saaran tahay imtixaanka ambulance saaran nolosha degdeg muhiim bas wax qaban karaa bay mararka qaarkood imtixaano waxaa jira online lagu galo dad qofka waxaa la siinayaa 3 bari iyo imtixaanka furan yahay waxa arkaysaa dadka oo dhan waxay ka shaqeynayaan saacada u dambaysa imtixaanka dhan waa xirmaya internetka culays noqonaya بعد dadka oo dhan aakhirka waa nolosha aan jadwalka lahayn qofka takhasusaad dhowra ku fiican waxba dhimana inuu kala doorto ayaga hadii ay dhacdo takhasuskii aad dooratay inuu kugu fiicinaan waayo dhibaato male hadii aad meel dhex marayso waa la iska dhameystaa qasab ma aha in asaga uu noqon doono ka ku shaqeynayso waxa dhici karta marka takhasuskaas dhameyso qaybta dhameyso aad baranaysay in marka master la gaaro wax kale oo bedelan karta waxba dhibayso waxa laga yaabaa in maadooyinka ay qaar ishabahaan oo isku eegyihiin ishabahaan oo qaarkood qaar kale isqaadan karaan haddana waxa umaynaa baahida jirta adduunyada aad bay maanta haddaad u fiirsato aad tiraahdo wadankayga muxuu u baahan yahay wallaahi dhismaha aad buu u baahan yahay engineer waa inaan bartaa horta waa inaan adin marka hore waxa ku fiican tahay wadanka inta la gaarin wadanka yaanan ku badin fashilmay yaanan ku badin oo waxa ay hayeenaysan jirin waxaan ila qodobada saddexda ee in la xasuusto u baahan waxa weey sheegan hadaa jeceshahay waa inaan marka hore raqba u haysaa jeceshahay waa inaa ogaataa sababaha ku jeclaatay labo kartideed ma leedahay waa inaa ogaataa inaa kartideed leedahay raadisaa fursad ma jirtaa ma ka jirtaa raadi waxa laga yaabaa tan koolaan ku taayna waxa weeye wadankaaga wax ku baro sana qaybaha hore ee sanadaha hore takhasuska bilowga ajajalaal kala dhaho ku baro xaba ordin meeshaada ku baro dad badan oo meelaha tagay wuxuu ii sheegay wiilaan macallin waxaan jiray oo Pakistan tagay galaaskan fadhiyo macallinkii wuxuu ku hadlaa walaal luqadii Pakistan urdu ku hadlaya markaas macallin Ingiriis baan ugu lahadashay markaas yiri awal baa qalad meesha u fadhiday in ay maatamo waahayba qaarkood wadamo carabi tagayeen lahja lagu hadlayo lahja ma fahamsanay bariyaha dhan dhagaha taagaysa waxaan ila hadii xataa taqasus aad doorato bariyaha hore bal sabar waxa laga yaabaa waxa ku haysta waxyaalo kale inay yihiin hadii luqadda ku haysato oo luqadku u adkaato meesha iska xalli luqadda inteena badan luqadaha lagu dhagan Soomaalisaas waxyaalo badan waxa naga hortaagan luqadda waligeen ma waxaan ku haynaa luqad baa hortaagan 6 bilood ku yara ku filanay luqadda meel iska saar
waxa dhan waa fududaanayaan haddaa og tahay in maadooyinka qaarkood aad gashay aasaasku kaa maqan yahay gal ani waxaan garanayaa arday badan oo dugsiyo sare ka soo baxday oo jaamacad timid oo markay arkeen maadooyinka inay ku adag yihiin iskoolada waxay galeen isku soo diyaariyo kuwa saynis u diyaariyay ma jiraan iskooladii ay galeen subaxiina jaamacadu dhigtaa galabtiina iskoolkaas u dhigtaa wuxuu la fadhiyaa arday form 1 form 2 form 3 form 4 la fadhiyaa wala dhiganay kadibna soo isbedela arki maxaa dhacay galbihi baa waa soo diyaariyay qaarkood luqada iska soo dhiseen hay ku dhibin dad kale oo ka tagay oo ka soo tagtaan dhihila inaan la fadhiyo ku dhibin waxaan garanayaa qof aan isku kalaas ahaan jirin oo jaamacadda iskala baxnay oo isku takhasus ahayn markii aan qalin jabinay annaga shaqo macallimiin galnay asaga wadanku ka tagay dibadahaas ku maqnaa 20 sano soo maqan soo galay anoo meel iskool jooga iskool oo wax ka dhigay iskool kasban la dhaho ina galata maqasho laga yaaba anoo joogu yimid niyo waxa inaan bilaabaan rabaa wiil maxaa ka bilaabaysaa baa iri galaashadana fariisana ko ardayda la fariisanaya ardaydan caadiga aan la fariisanaya maada fariisana waa fariisanaya subaxii soo fariisto subaxii baqar kadib 3 saac soo fadhiya arki jiray subaxii fariisanaya waa dhiganaya xisaab physics kama waa dhiganaya baadooyinka u burigtay ma qan sanad ka badan waa fadhiyay si u soo celiya dhamaan kadib markuu dhameeyay khalaas jaamacadu wax ka dhiga hadda macallin waa macallin waa hore ka baxay jaamacad arday dugsi sare dhigtay u dhax fariisto waxay dhibaysaa idin dhibin haddaba is ogaada haddii aan rabtaan inaad meel ka gaartaan takhasusiyada ay isleedihiin waa idin maadooyinka ay isleedihiin waa kuwa adag yihiin hadda gal iskooladoodii gal hadda baro galbihi dhigo fasaxa dhigo maadooyinka aad rabto مثلا medicine aad rabtaa maadooyinka science-ka iska dhis hadda luqada ku aata luqada iska dhis bari hore waa dhibtoonaysa luqad marka iska dhisayso waa dhibtoonaysa